maalqabeenka dalka mareykanka ugu weynay ilan musk ayaa bixiyey halkii milyan ey ugu horreeyey kadib markii uu ballan qaaday in dadka doonaya codkooda dhiibtaan ay heli karaan hal milyan oo doolar taasoo noqonaysa tii ugu ballaadhneed ee taarikhda dalka mareykanka soo marta tan iyo intii doorashooyinka dalka mareykanka ee loo arki karayo inay yihiin ku igu kulaa ay dib uga bilowdeen dalweynaha mareykanka doorashadan guud ee dalka mareykanka sanadkan ka dhacaysa ayaa loo arkaa mid ka mid a ku iigu xasaasisanaa a sii dheertay bareton dhinaca mabaadida dhaqaalaha aragtida siyaasada dabada iyo sidoo kale tan gudaha iyo ilmaha layska soo tuurayo aintaamar housoddaamijwararmaqlinan qooba xiabadanrioneerka loo yaa laan maski waxa uu ka mid yahay shaksiyaadka dunida ugu maalqabaysan si kale marka loo eegana waa ninka adduunkau dhan haatan hogaaminaya maaliyad wuxuuna ka mid yahay dadka dhaqaalahoodu meel kale lagala waayay ayadoo la filayo inuu sanado <navigant> gudahoodu ku gaaro lacagta halka trilian islamarkaana uu doonay inuu abuuro isla markaana uu sameeyo taarikh hor leh ayaa boneer ellen maski waxa uu sheegay inuu maalinkiiba uu siin doono lacag gaarisa hal milyan oo dollar oo maraykan ah codbuxiyaasha diwaan gashan ee ku nool gobollada aan codkoodu dhinacna uisan jirin ama gobolladas jallada ee dalka mareykan loo yaqaanasostat wuxuu sheegay ilaa iyo shanta bisha nofembar inuu sii soco doono tartanka iyo baritanka taaso noqon doontaa talabadii ugu balaadhneed ee uu qof maalqabeena ku baditaarayo qaar kamid ayaa layidhisiyaasiyiinta guulaystaha baktiya nasiibka aya waxaa loo xulan doonaa qaab nasiib a marka uu saxiixo inuu ka codeeyo codayn dadweyne ay sameeyeen ololyaal ah kuwaasoo ilaan maski u asaasay oo uu ku doonayo inuu taageero axagan oo ku garab istaago hogaamiyaha xisbiga jamhuuriga u sharaxaa ahaana madaxweynihi hore ee dalka mareykanka donald trump wuxuu sheegay in qofka mar kastaba doonaya inuu codaynta bixiyo in ay khasabtaay inuu joogo gobollada isjallada ee dalka maraykanka ee markaasi marba dhinacaada waxa uu sheegay in baktiya nasiibkii ugu horreeyey waxaa la siiyey qof ka qeyb galay oo ku sugan ayuu yihi munaasabad dadweyne oo ka dhacday gobolka bensylvania habeenkii ay axadu soo galaysay mid kalena waxaa la bixiyey isla maalintii axad ahayd sida wararku sheegaya gudoomiyaha gobolka bennsylvania gorg jibarow oo ah dimuqraadi taageera camaal xaris ayaa wuxuu ku tilmaamay istraatiijiyadda mask mid welwelkeeda leh isla markaana wuxuu sheegay inay taa arin khatar shapiro waxa uu u sheegay warbaahinta n b c in ciidamada ammaanku ay tahay inay wax ka ogaadaan qaabka lacagta loo bixinayo iyo sidoo kale hanaanka la marayo isagoo su-aal geliyey sharci ahaanta lacagta noocan oo kale a siday uga qeyb qaadan karto arrimaha olaha doorashada tartanka ayaa waxa uu u furan yahay codeeyaasha in gbgobolada qaar ka mid kuwsalida sida gobolka gorgia gobolka nevad gobolka pennsylvania gobolka arisona michigan wisconson nyonorth carolina iyo dhamaan gobolada muhiimka ah ee loo arkay in codadkooda ay noqon doona kuwa si weyn logu baratamo goboladan qofka iintooda badan hela ayaa noqda madaxweynaha dalka mareykanka gobolada dalka mareykanka maab ahaan marka kharradaad saa u fiiriso waxaa loo qayniya sadex meelood mid waa u meesha a saaran tahay markaas calaamada bluuga ah taasoo macnaheedu ay tahay in xisbiga dimuqraadiga ay taabacsan yihiin

khabiir markaasi arrimaha sharciyada doorashada ah oo aad u yaqaana habka doorashada dalka maraykanka asoo jirtay riik hayson oo fikradiisa ku qoray bag uu gooni uleeyahay ayaa waxa uu aaminsan yahay in qorshaha maski uu si cad sharciga uga soo horjeedo s adaahiga sharciga federaalk ayaa waxauu qabaa in cid kasta oo bixiso ama soo bandhigta dalab lacag bixin ama aqbasha lacag si ay saga diiwaan geliso codaynta waxa uu wajahayaa ganaax lacageed oo toban kun oo dolar ama xukun shan sana ah oo xabsi ayaa la yidhi inkastoo maski uu si farsamaysan uga codsanayo codbuxiyaasha inay saxiixaan warqad haddana haysen waxa uu su-aal gelinayaa ujeedada ka dambeysa istraatijiyadan oo ah mid khatarteeda wata ayaa saxiixi karaa codsiyada keliya codbuxiyaasha ka diwaan gashan gobollada ismeyn taasoo waxaa ka dhigan tahay sharcidarro ayuu yidhi isagoo markaasi doonayay inuu tafaasiil dheeraada u ka bixiyo profesorkan wax ka dhiga jaamacadda california os aneles magaaa los angeles gobolka california loo yaqaano u s l a waxa uu aamisanyah khatar weyn dmar qofka saxiixa codsiga ee ballan qaadaya inay taageerayaan xorriyada hadalka iyo xuquuqda haysashada hubka waxaa laga rabaa inay soo gudbiyaan talefoonada lagala xidriiri karo taasoo u ogolaanaysa america bark in la iiiaan oo ay cod weydiistaan daa loo dhigay mask iyo kooxda american park labada waxaa lala xidiia inay si aan wax looga weydiiyo arintan ay ubtaoga ba tafaasiildheeraad ololayaasha iyo guddiga waxqabadka siyaasadeed waxay ku tiirsan yihiin taba ay kamid yihiin saxiixista codeynta dadweynaha u furan codsiyo kormeero ah ama iibsiga badeecooyin si ay u helaan macluumaad ballaaran oo ku saabsan xogaha codeyaasha xogtaas ayaa loo adeysan karaa si loo beegsado yl codbuxiyaasa ama lacag lagasoo ururiytageerayaaa gudaha benslaniamsk waasiinomilan aqosa codaynta yo milan oo dlasiqofkcodaaa ee kusuga markaas so gobolad kale awahe yo milan oo dorqof keen taasna arimoallayaaba baertjig furaansho kadhexeeso surcda doorashadee maraykanka maadaama aan cidna lagu siin lacag si ay u codayso marka laga soo tago in lacagta lasoo bandhigay nidaam lagu ogaanayo codbixiyaasha trump kaliya ay tahay taasoo macnaheedu ay tahay in dadka qaarkood ay isku diiwaan geli karaan in ay ka tirsanaadaan ama ay ku biiraan hal xisbi aysan wax ceeb ahayn

waxaana loo ogeliyay muwaadiniinta mareykanka in muwaadiniinta kalee mareykanka ay ku taageeraan dhaqaale dhaqaalaha dalka maraykanka e siyaasada iyo baritanka ku baxa doorashooyinka dhammaan wuxuu ka yimaadaa gudaha maraykanka laakiinse dowladu shaqo kuma laha dhowaan waxaa bilowday qaar ka mid a ololayaal uu hogaaminayo berni sanders senatorka la yidhahdaee gobolka neefado uu ku dalbanayo in ay dowladdu hadda kadib ay bixiso lacagta oo waxa uu soo jeediyey si loo joojiyo ayuu iri dadka maalqabeenada ah ee mar walba qof ay iyagu leeyihiin keensanaya waa in ay dowladu u qoondaysaa xisbi kasta xisbiga tarada haya iyo xisbiga mucaaradkaaba lacag la yaqaano oo ah dhammaan qarashka ku baxayo ololahooda inkastoo arrintaasi dad badan aysan soo dhaweynin una arkeen in lacagta la bixinaya asalkeedua ay tahay tii dadweyna sa daraadeedna ay tahay qofkii dadka shaxaadaya inuu dadka taageerayaashiisa lacagta ka qaado arrin saxa haddana ogobe aarciga waxaa gebi ahaanba uu u muuqda marmar ka dameysa mid sii adkaanaya sharcigan ayaa waxaa la keenay kadib markii shirkado soo saara jalaatada ee ben an jerry ay badeecadaha bilaash uga dhigtay qof walba oo maalinka doorashadae sanadkiia kue iyadoo markii hore qorshaysay inay ku koobto uun kuwa wata calaamada muujinaysa waan soo codeeyey xili uu ku jiray ololihiisa doorashada ayaa trump wax laga weydiiyey arrinta mask arintan waxba kama ogi ayuu yiri isagao oo intaasi raaciyey in isaga iyo mask ay yihiin saaxiibo mar walbana ay wada hadlaan mask ayaa maalmihii u dambeeyey aada iyo aada usii xoojiyey taageerada trump waxaana uu weeraro dadban iyo kuwa toosa intaba uu ku hayay ladjw hadalgeliyay gebi ahaanba qiyamkeeda waxaanauu sheegay insa waba aaminsanan aka sidoo kalena udhowr jeer isweydiiyy badqabka madaxweynhadalka marykanka joide ee dhinaca masaxda isagu waa maalqabeen wuxuuna leeyahay shirkado dowra oo horumar xoogan ka sameeyey dhinaca ganacsiga ay kamid tahay irkaiisa ti hinacainrnthirkadiisa loo yaqaan oyadadhinaca cirbixinta gowidiiadinacaectrong iyokorontauhaqeey e loo yqaano